in aan ku dhaqmo diinta islaamka guddiga kumeelgaarka doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland ayaa degmada Eyl ku dhaariyay 93 xulwadeena ee ka shaqeyn doona doorashooyinka degmada Eyl ee gobolka Nugaal ee maamulkaasi xilka la iima la ii diibay sidaacadnimada u guto xulwadeenada ayaa la filayaa dhaarinta kadib in la sii ambaqaado howlaha doorashooyinka ee qofka iyo codka ah ee tijaabooyinka ee saddexda degmo ka mid ah maamulka Puntland. Xubin ka mid ah guddiga doorashooyinka kumeelgaarka ee maamulka Puntland ayaa warbaahinta ugu warbixiyay waxyaabaha ay ku bilaabayaan howlaha doorashooyinka qofka iyo codka ah. Waxaan hadda xiraynay iyagana sidaad arkayseen goobjo wakiiladii ururada siyaasadda ee 8 ee toorashada ku tartamay oo iyaguna gaaraya 144 qof ayaan hadda xiraynay iyagana maanta tababar baan siinaynaa galabta hadii la gaaro insha Allah salaada casar bacda salaada casarna waxaan halka ku soo amayn doonaa show ama qaabkii doorashadu ay u dhacaysay oo jilina oo si ay howlwadeenada iyo goobjoogayaashba u fahmaan oo uga faa'iideystaan waxa la samayn doonaa qaabkii seejooyinka u shaqeynayaan oo kale kadibna waxa la samayn doonaa codayn example howlwadeenadu iyaguna si ay ugu sii fahmaan shaqada iyo goobjooga iyo wakiilada ururada siyaasadaba berina insha Allah waxaan samayn doonaa deploymentigii oo ah in qalabkii iyo howlwadeenadii ay kala aadaan qof walba goobtii lagu qoray iyo koox kasta goobtii lagu qoray waxaad hadda halka aragteen inay nala joogeen saraakiisha ciidanka oo iyaguna ay heegan yihiin oo joogaan doorashadii waxay nooga dhiman beelinta berriya diyaar garowgeennana wuxuu marayaa 100% sidii aan ugu talagalay ay ku socdaa. Zikriye Cusmaan Cabdiseeg Soomaali, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.